kulanti wacan oo wanaagsan khiyaarta naga daawata tusmada filmada meel walba oo joogtaan waxaad ku soo dhawaataan janaalka tusmada filmada iyo sidoo kale arrimaha dhacdooyinka xiisaha leh oo hadaan oo kale aan soo gudbino warbixintana waxaan ku qaadaa dhig doona filmka taxanaha Farsi kaas oo titiga lagu soo fasaxay sidoo kale naqda film guuleystay ayaa waxaan isla eegi doonaa filmkan iyo jilayaasha lacagaha waalida ee filmkaasi lagu siiyay si ay kaga dhabeeyaan doorkooda filmka taxanaha ee Farsi kaas oo sidoo kale hogaamiye u ka yahay jilaaga Shaahid Kabuur OTT platforms ay waxay ku markaan si sare isku celinaya ayagoo sidoo kale daawadayaal fiican halkaas ay ku leeyihiin waxay sidoo kale yihiin mid awood ku dhaxleh in lagu arko in filmada guuleystay sida Farsi oo kale Shaahid Kabuur ay wuxuu ahaa filmkiisa ugu horeeyay OTT oo ku soo galo sidoo kale waxa lagu soo fasaxay qaybaha Amazon Prime Video waxaana sidoo kale kala soo muuqday jilaaga koonfurta ee Fajr Chhatrapati waxaana sidoo kale labadaan isku keentooda filmka ka dhigtay mid filmkan uu hid oo noqday waxaana sidoo kale uu noqday filmkani mid dadka filmada ka falceliyeen ay soo kala dhamaan ku soo daawasho taga OTT-ga ay aad kaga heleen Farsi ayaa sidoo kale waxay mid taageerayaasha ee afka ku hayaan filmkan sidoo kale waxa uu noqday filmada ugu sareeya ee showada ee qaybaha OTT lagu soo fasaxay hadaba waxaan isla eegi doonaa lacagaha xooliga ee lagu siiyay jilayaasha filmkan hogaamiye ka ahaa ee taxanaha filmkan Farsi ee OTT-ga lagu soo fasaxay hadaba waxaan ku bilaabi doonaa jilaaga Shaahid Kabuur sida ay qorayso wararka warbaahinta Shaahid Kabuur ayaa markii hore lacagaha gunada oo filmkaas ku qaadanay waxay ahayd 35 karoor asaate kadib filmkiisa Jersey markuu ku filid garoobo qaybaha tiyaatarada ayaa filmkan waxa la sheegay jilaaga laga jaray lacag gaaraysa 5 karoor markan waxa la sheegay filmkan uu ku qaatay 30 karoor halka uu ku qaadan lahaa 35 karoor ee showga Farsi liiska labaad waxaa ku jira jilaaga Fajr Chhatrapati ay wuxuu kamid yahay jilaayaasha ugu xirfada sare ee qaybaha Hindiya wuxuu sidoo kale yahay jilaa door walba ka soo muuqan kara waxaana sidoo kale la sheegay in lacag ahaan filmka ama taxanaha Farsi uu ku qaatay 7 karoor taas oo kaga dhabeeyo doorkiisa filmka ee Majal soo liiskan waxaa ku jira jilaaga kale ee KK Menon ay wuxuu yahay jilayaasha ugu caalimsan ee sidoo kalena doorkiisa alab uu yahay mid kaga soo baxsada doorkiisa filmka Mansuur ee taxanaha Farsi ay waxa la sheegay in wararka uu sheegay jilaagan lacag ahaan inuu ku qaatay 2.50 karoor ee Farsi soo kale atrishada raashikana ee qaybka filmkaasi Farsi ay waxa la sheegay in atrishadan ay tahay mid ay doorkeeda RBI officer taas oo ka daba cararaysa inay soo afjarto dadka lacagaha feega sameynaya ayaa waxa la sheegay in doorka filmkaasi ku qaadatay lacag gaaraysa 1.50 karoor ee doorkaas sida ay kaga dhabayso sidoo kale Bhuvan Arora ayaa wararka ay qortay Sentalis.com ayaa Bhuvan Arora waxa la sheegay lacag ahaan taxanaha filmkaasi uu ku qaatay lacag gaaraysa 60 leg soo kaga dhabeeyo doorka filmkiisa Fairuz kaas oo loo garan ogyahay Sani ayaa wuxuu yahay saaxiibkiisa rasmiga filmkaasi kala qayb qaadanay wuxuu sidoo kale u istaagaa meelkan u raaca soo wax walba oo saaxiibkiisa uu kaga caawiyo una qabto sidoo kale filmkan Farsi ayaa wuxuu yahay mid iskoor ka soo kordhiyay qaybaha OTT-ga waxaana soo kordhiyay koorka cusub soo kordhiyay filmkan uu yahay inuu noqdo filmka ugu weyn ee taxanaha kaas oo si waylaha ku furmo maalintiisa koowaad ee qaybaha filmada gudaha ah ee OTT-ga taxanaha waxaa soo kale kaliya oo san ahayn qaybaha Hindiya soo kale Farsi ay wacdar wuxuu ka dhigay qaybaha dalalka sida US, UK, Canada iyo dalal kaleba inta aynu ku soo koobina muuqaalkan aan ku qaadaa dhigaynay jilayaasha taxanaha filmka Farsi lacagaha waalida ee filmkaasi ku qaateen kuwaas oo ay ahaayeen mid showgaasi ee kaga baxsan asuna showgan uu noqday mid guuleystay inta aynu ku soo koobina muuqaalkan aan ku qaadaa dhigaynay hadaba warbixinta ka shaleega noo saar soo kala saxaabtiin la wadaaga codku maasintiin Allah absad muuqaalada u daawataan kankiisa xigana nabadgelyo